iyadoo lagu jiro bisha December oo ah bisha ugu daran oo weeraro ay soo qaadaan burcada qoolaysatada ah ee u dhashay waddankan ayaa tirakoob ay sameysay TV-ga caalamiga ee Somalizat ku ogaatay in sanadkan uu aad u yaraaday dilalka loo geysanayo ganacsatada Soomaalida balse si laba jibaarsaday dhaca loo geysanayo ganacsatada Soomaalida Koonfur Afrika taasi oo ay jirto ayaa dhacaasi waxaa barbar socdo ciidamada booliska Koonfur Afrika iyo waaxda canshuuraadka oo iyagana iska daldashta hantida Soomaalida kuwaas oo xitaa aysan jirin cid dabagasha hantidaasi iyagoo ku andacoonaya in ay baarayaan alaabaha aan sharciyaysnayn sida magacyada Nike Adidas iyo waxyaabo kale haddaba waa kuwa qaar ka mid ah ganacsatada Soomaalida oo ka cabanaya arrintaasi dhaca Soomaalida loo geysta wuxuu kala baxaa laba qayb qayb lokeshinada lagu dhaca ee dukaamadooda in loogu yimaado la dhaca qaarkood in lagu dilo taas waa mid Soomaalidu ay ogeed marka baran bada dhacday laakiin waxa soo cusboonaanaya markasta hadda la yaabaynayo waxay tahay Soomaalida alaabaha ka ganacsato ee magaalooyinka ganacsado in booliskii ay dhacaan loo yaqaan metropolis oo ama kuwa saariska iyagoo ku andacoonaya ama ku salaynaya alaabaan inay feeg yihiin ama inay rabaan inay soo cadeeyaan alaabaan inay feeg yihiin inay alaabaan alaab oo caadi legal ay tahay taas oo Soomaalida aysan aqoon u lahayn sababaha keen karta in alaabtooda la qaato si kastaba ha ahaatee Soomaalida Koonfur Afrika ku nool ayaa haysan safaarad u dooda xuquuqdooda isla markaana u soo dhiciso hantidooda أمير محمد علمي تلفزيون عالمي Somalizat بود إليزابيث كونفور أفريقيا